in ka badan 100 qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha masaajidka jaamacadaha ee degmada Xamarweyne kadib markii ay maqleen geerida Cabdi Muriid Dheere Ajakis oo u geeri xanuun ku soo booday maalmo ka hor. Aska marxuumka oo ka dhacay xabaalaha iskool booliisi ayaa waxaa ka soo qayb galay heelada iyo asxaabta marxuumka, kuwa oo aaska kadib shacabka la hadlay ayaa u soo jeediyey wacdi iyo waano ku aadan alla ka cabsiga, waxayna u dalbadeen cafis iyo inay u soo duceeyaan. Oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay, yaan halkan uu nimid aasadiisi. Ajakis Allah uu naxriiso, qabrigiisa waasac Allah uu dhigo, jannada firdaws Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye, caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanba ilaahay sabar iyo imaan Allah naga siiyo kulligayna, kulligaynu naga dhintay nin oo maanta wuxuu ahaay oo bashaashe oo wanaagsan oo fiican afkiisa dad gaareynin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah ilaaha nala kulmiyey, naftirkayga waa lasoo dadejiyey, waa caliri waa halkaadaa dhimanooye bal tagni layidhi caman magasi ilaahay baa ikeeni saantii rabbi subxaana qaadira halkan keeni. Ilaahay waxaan ku xamdinaa ilaahay halkan ikeeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey, ilaahaasaan ku shukriyey, ilaahaasaan ku mahadiniy. Ilaahayyaan wax ka tuugaynaa ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannatul firdowsa ilaahay ha ku abaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan caruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan ilaahay ha naga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday, intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaha in geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo. Horta wixii hadal ah abwaaniinta madaxdeyna asxaabteyna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeyna ah Cabdi Muriidi Dheere, waa siduu aabbiheena markii uu sheegay, anaga ugu sokeynay dad qaraabo ehel intaba. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaaliyeen meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faatixada loo maro, kulallahan loo akhriyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkeen wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunka ku waaraaya ma jiro. Qof walba maalin uu yimaadaa, maalin uu baxaa. Maanta maalintiisa ku ekaatay, waxaan kor taaganaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato ogaado in meeshaas la isdhigaayo, oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanaysa. Cabdi Muriidi muddo badan isla shaqaynaynay, dagaalada ka hor isla shaqaynaynay, hadda markaan soo noqdana aadan iskula shaqayn, ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiyo. Aan joognaa saaxiibkay Ajakis Allah u naxariisto. Muddo 30 sannadood ayaan soo wada shaqaynaynay,
waxaan bulshada aad ugu xasuusan doonaa barnaamijyada isla qaban jirnay iyo sheekooyinkii gaar ahaan barnaamijkii tartan aqoonaadka bisha barakaysan aan mar walba isla soo saari jirnay saaxiibkay. Waxaan leenahay sabar iyo imaan. Runtii bulshada Soomaali maanta uma baahna in taariikhda ajakis laga sheekeeyo. Nin wuxuu ahaa waxa uu yahay dadka oo dhan ay markaas ay wada fahmayeen ayuu ahaa nin aad nabad u jecel ahaa. Wuxuuna mar kasta ajakis aad ugu dadaali jiray dadka masaakiintaha in wax loo qabto, dalka iyo dad kale inay nabad helaan. Marka waxaan leenahay maanta saaxiibkay Allah u naxariisto. Geerida ku timi Allah u naxariistay Cabdi Muruuja Dheere Ajakis ayaa waxaa ka tacsiyay inta badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.